tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimada ummadda soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinaya inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay gaar ahaan waddamada carabta oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladdi ma jirto aada u warwaray xalay ayay wasaaraddeenna arrimaha dabeddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka soomaaliyeed aynu u sheegno aad la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow muddo aada u dheer soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa dadka soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda imaaraadka carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aada u weyn ilaahay ha u naxariisto sheekh zaayid bin suldaan al nahyaan wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka soomaaliyeed aadna way u jeclaayeen sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn wax waxtaraya mooyaane iyadoo waxaas oo dhimi jiraan haddana muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii madaxda dowladda imaaraadka u qaabilsan arrimaha dabeddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba waxaa galay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda soomaaliyeed habdhaqanadoodii dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiirka labada dal si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay wax u muuqmuuqdeen haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiirka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga haddaba maanta waxaa dowladda imaaraadka soo baxday warqadda aan kor kusoo sheegay midabka kale lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda qaynuunka caalamiga walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka warqadda imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada soomaaliya oo ay dowladda inkiraya taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dor raadi ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda imaaraadka ka timi ay isla socdaan warqadda waxaa ka muuqda in imaaraadku uu ka rabo soomaaliya inay noqoto sida yeman iyo liibiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo baraka waana wax shacabka soomaaliyeed ka feejigan yihiin sababtoo ah filimada hororka ah ee fawdada ah ummadda soomaaliyeed horey usoo daawatay mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagax ah iyo dowlad la-aanta warqaddani waxay shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda ee imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan dibindaabyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga international lawga waxaana waqtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda imaaraadka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii sebtembar ee 2020 ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen imaaraadka kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata mar walbana keenaya caqabado hor leh dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha imaaraadku u qabaan dadka soomaaliyeed ee jecel walaalahooda imaaraatiinta dadka soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeenna ugu diidan yihiin nabadda horumarka iyo wanaagga annaguba intaa in leeg ayaanu la jecelnahay shacabka soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta imaaraadku soo saaray uu yahay mid qaranimada iyo jiritaanka dalka
بابينيا وحنا مهمة تدك الصوماليات إني فهمان الله هلايا ومد الصوماليات ملك استيتشوت إني فهمان وحلا لدى مع سنية واحدة قال سكية إنو دعو سلو حلا على استو دول كودة يبدو ده وحد ما مر اللي حلاقي يابا انت كغارير هذان هدي ولا لدين نقول قلدمين انكو ما نكرهون عنه وما كعاموسنا ويانا نتشواري عجيب هدي ما انت عن كعاموسنا ضل دن اولا له شقيقة اوله استيد من كودي مرة صدح ذهري كتشرين هدي شابا تقال يقل الله سعيا حتى كسعود ليرس ongoing violence in Mogadishu هدو سعودة بيدي كلي دقال بصعب حالد مقدشو وكسي ترايسا تريتوريوتي باي نقطة وكسي ترايسا سومالي يدو لديك مترتو ويدامات انت ايرم بان لوقوري ويحا يمكن صوب احنا يلا بكوني يلا بيو طبانكي ايرم اني نقو عليان الدول اللي انت هذا اللذا ورقادة كو قراني وحايا عصوصيا مركا ناركا حالا هذا اللذا كتري هستي الان ابوان عبد القيساها كو يرساد لهذا انه لشبه هواي أنا قاود كي جي وقت كي جوجلين هو ينوه إداي وحبع إلى ما تحرك وح الله وح نفنتي ورقد أكو قرناء الله هرين بكرناه أنا قاود كي جي وقت كي جوجلين هو ينوه إداي هو إلى ما تحرك تقال يا قل العسى يا كسر هذا حمر بعيد هذا حالنا مقدش هو كسر درع صابي هذا سومالي يد ولدي كم تشرت أي هذا هدي أنا وح أسك أمسونه سو جوابت نقول ما يسوا حكمة يا عربي ده ولن تشرتي السكوت علامة الرضا أمسكو ووحا لغو قرطينا تراليكا تهي وحاتك أمستي نزار قباني غير هير سيري أنا ووسيفو غي أمسكو سكوتك وحو يري وحوية و... واحتياج يوجع يألم و... وح... وحكو أمس هداتك أمستي قرطا هذا وحي كدقان تهي إنا توصل لك تهي قبكا غي يقيمة هاكي taasna hadii aan Soomaalina hay inaan qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqan uma lihiin hidana uma lihiin sinaan ayaanu dhaqan u leenahay inaanu bini'aadamka la simanahay Soomaali waa dal xor ah oo madax banaan sida uu dhigay axdaga qaramada midoobay United Nations Charter madax banaanida dalna lagu ma waxad gudbi karo madax banaanidu kuma xidna dhaqaale bad iyo balla iyo juqraafi toon dalka ugu yar ee boqolka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billion ka ah according to the international law waa isku xuquuq dadku way simayeen nana qaar ma dheera sufferance are equal and have equal sufferance all states are equal and have equal sufferance dawladda Soomaaliyeed waxa ka go'anay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed waana ka tanaasulay arinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray waxaanu cadeynaynaa inay tahay arrin qusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha gudaha ee Soomaaliya mana jiro dal ogolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa dal qura oo ogolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taala ma jiro sababta darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan dunida saaxiibada iyo wadamada aanan saaxiibka ahaynba in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed internal and domestic affairs waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fikiraysa faragelin inay dib uga joogsato cidii aan wanaag iyo horumar nagala shaqeynaynin fadlan dib inagu filan farq iyo gacmahayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dib kale anoogu dareen haddii aanu horumarkayga iyo iftiinka dawladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan istilno oo qaxno oo gumowno qofka aanay farax gelinayn horumarkeena iyo dawladnimadeena maanta waxa farax gelinaya oo garanayna taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno ugu gabagabadii walaalaheena Imaaraadku iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo u malaynaya inaanan arkayn habdhaqankooda waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlana Jalaluddin Rumi ee ahayd
Look at my eyes. They are small, but they see animal things. In the high, we are here. Lakin, Wahpadan, they are here. I'm going to say this in Somalia. I'm going to say this in Somalia. I'm going to say this in Somalia. Lakin, Wahpadan, I am not going to say this. I'm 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 going to say this. iyo dad ka soo kabanaya burburiyey dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xuma waxaan dawladda walaalaha ee imaaraadka ka rajaynaya inay noo fasirto hadalka gafka ku ah qaranimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato marhabno kelmadeeda ugu dambeysa u fiirsada marhabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhalsiisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnaag marhabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhalsiisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnaag Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet